وما أدراك AI Artificial Intelligence Artificial Intelligence محال لولتشي دا إي معنى إي إراي بحي AI أما Artificial Intelligence واكوح الجريدة ميقه كواسو لو سمييي إن أي إسكاتلغان ميميكين وإن أدقف إسكاتلغتو أما متشو أما واحا إسكاتلغتو بين آذان كا هبدقان كيسا هدين نقطو هبدقان كا وحبرشو أما هدين نقطو هبدقان كا عقلي إي فكريس ego an qaadasho marka artificial intelligence wa algorithmyo dhowr ah ee loogu talagalay in ay u dhaqmaan ama ay wax u bartaan barashadaasina waa data anaku aan ku shubnay bini'aadamku ay bartaan datadaas waxay ka soo qaateen go'aamo aad mooda aqli inay ku saleysan yihiin inay qaadato inta ma ila fahamtay liba xamli baad AI gu sidee u badan tahay waxa loo naqshadeeyay oo sida fiican loo isticmaalay markaan oo waxa loo naqshadeeyay in ay ku sameeydo data analyzation ay datadaas xog ka soo dhex saarto ama inay sameeyso wax loo yaqaano pattern recognition ee ah in waxyaabo mar walba dhici jiray haddii isbeddel ku yimaado inay ka bixido warbixin inay ka soo bixido sida tusaale kale bangiga leedahay bangigaaga lacag kugu jirta iska kooban maalin walba lacagtaas waxa kala baxdaa ama usbuuciiba hal mar $10 oo kale marka usbuucyada walba $10 kala baxayday algorithmka bangiga wuxuu yaqaanaa inaad tahay qof iska danyara ee $10 la baxa usbuuciiba usbuucyada kamida ayaad $20 hal mar kala baxda bangigaagi hal mar marka waxa dhacaysa bangigaaga in lagu soo waco algorithmka ku soo wacaya waliba oo telefoonkaaga u haya automatically waxa ku soo wacaya mashiin aa ku soo waca ama waxa ku soo waca dad oo alert u diray ama oo u diray warbixin oo yiri qofkaas waa ka shakiye fadlan hala waco waa lagu soo waca waxa lagu leeyahay waliba ama libaaxad kugumaan ogeyn inaad jeeb weyne tahay jeeb weynaad noqoto maanta 20 sideed ula baxda markaas kadib madaxa inta waxa wataa waxa leedahay haliga raal noqdo 20 baan soo helayo oo waxba ilaahay isku aadiyo anaa ku shubtay anaana kala baxay anaana iska leh marka waa pattern recognition waxa kamida passwordkaaga hadda dhowr mar qalado kale waxa lagu leeyahay passwordkaaga waa qaladay kuu hore ma isticmaali kartid bedel waxa lagu soo diraya waxa loo yaqaan two factor authentication algorithm iyo security iyo wax badan oo isla shaqeynaya waa pattern recognition waa qayb kamid securityga artificial intelligence waxa sameyn kartaa oo kale simulation inay wax ku naqshadeeydo inay wax ku soo bandhigto inay ku sameeyso simulation waxa laga wadaa inay wixii ku matasho AI gu wuxuu sameyn karaa in oo waxyaabo badan oo qofka uu ka aruriyo xoga inta soo sameeyo soo naqshadeeyo inuu ku tuso say wax noqon karaan simulation waa wax in marka la soo bandhigo ayadoo virtual ayadoo khiyaali ah waxaan rajaynayaa inaad intaana fahamtay wama adraaka artificial intelligence yaa wali ku jirnaa libaax artificial intelligence marka sidee u shaqeysaa libaax aad weydii kartaa playing with intelligence aqliga ku dheel maaha aqliga iska ilaali libaax dhayil maaha AI waxay u shaqeysaa ama lagu cabiri karaa waa sida ay u sameyso go'aamada ayadoo markaa raacaysa shuruuc loo dejiyay algorithmku waa sharci sida sharciyada uu leeyahay gamka si aad u raacdo hadda tusaale kale rule of the game haddaan ku saleyno kubadda cagta kale ama footballka waxay leedahay 11 qof inay ka kooban yihiin 11 kaas qof waa sharci kamida one of the rules of the game way 11 kaas qof kooxdiiba 22 qof inay ku jiraan garoonka hal qof inuu u noqdaa referee ama garsoore ama arbitre taa u taqaanba waa rule of the game haddaad qof feedho waxaa lagu siinayaa kaar cas baa lagu siinayaa ama kaarka guduudka ama roosa lagu siinayaa haddaad tahay tiib batalyaani ood seeri aan la socod jirta sideed oo kale libaax waa rule of the game waa baxday waay AI guna waa sidaas oo kale waa sharci qoran waa wax in loo hoggaansamo u baahan kombiyuutarku u hoggaansamo bini aadanka qorana inuu u hoggaansamo si ay ugu fuliso shaqadii ay rabtay maxaa yeelay kombiyuutarku iskama fakari karo hadduusan qof bini aadana farin wixii laga filaya inuu fuliyo fadayaanan ku faahfaahina libaax igada cayaartaniyo maasha allah de marka waa sharciga gameka oo kale marka sharciga gameka markii la qoro la qeexay AI gu wuxuu isku dayayaa inuu wixii sharciyadii laga rabay inuu soo kiciyo markaa kadibna uu ku siiyo maxsuulka ama wixii ka soo baxay mira dhalka inuu ku soo siiyo asagoo markaa isticmaalaya xeelado badan oo markaa u furan maxaa yeelay if statement waxa la yiraahdo isticmaalaa programina ku qoran yahay AI algorithmkeedu saa isku fahmayso marka statementigan waxa la leeyahay haddii sidaan ay dhacdo sidaan samee hadday dhici weysase sidaan samee haddii sidaan iyo sidaan dhici weydo sidaan ha samayne sidii hore ku laabo saan isla ogeyn maahe waa sidii hore
sidii uu sameyn jiray haddii uu sameyn ama ay sameydaysa sameyn sidaanay sameyn doontaa haddii sameyn weydo sidaanow sidaan haddii shuruudaan la helo saan sameyn algoritmku wuxuu ku saleysan yahay sharci qorano step by step ee ah if statement ya loo yaqaana if statement liba programmika lagu barta marka taaka taako ayuu marka wuxuu u fulinayaa sharciyada oo ku shaqeynayo gameku algoritm waa game oo kale marka waxaad ogaataa game walba la qoray wuxuu ku qoran yahay algoritm ogow marka algoritmka markii sharcigaas la fuliyo wuxuu tagayaa tilaabada xigta tilaabada markii la fuliyo waa loo boodayaa tilaabada xigta wuxuu markaa ogaanayaa in tilaabooyinka la qaadanayaho ay yihiin kuwa meeshii loogu talagala u socda hadda aniga waxaa ag yaalla sameecaddan oo kale sameecaddan waa smart speaker smart speakerkan waa sameecad loo qoray brogaraamkeeda inay codka qofka iyadoo mikrofoono isticmaalaysa inay qabato codkaas ay fasirto waxa loola jeedo qofka codkiisa ay barato soo u hadlo soo u dhawaaqo markaas kadib qofku wuxuu weydiiyey ay ka soo jawaabto iyadoo markaa galaysa data ku kaydsan data basekeeda maxaa yeelay data ay waxay ka soo qaadanaysaa internetka waa very intelligent device AI-gay ka mid tahay magaceeda waxaa la yidhahdaa alexa magaca waa laga bedeli karaa kombyuter loo bixi karaa wixi la rabo alexa are you an AI that's right waxay tiri waa ahay mujada waxay tiri waxaan ahay AI artificial intelligence yaan ahay alexa I would like to order a book from amazon I can help reorder everyday items track your deliveries add to your shopping list to answer product questions okay alexa stop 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 alexa where is somalia located somalia is a country in eastern africa it shares a border with ethiopia kenya and djibouti alexa stop alexa what is islam according to wikipedia mujada internetka inta gashay ay wikipedia kasoo dhex raadiday informationki ay ii sheegay marka saa u jeediin daawadayaal artificial intelligence hadda wax yaroo kamid ah idin tusay oo AI ah shirkadda amazon ayaa waxay u samayday speakerkan caqliga dunida la marsiinayaan kuu sheegayaay waxay u samayday speakerkan ama sameecaddan caqliga leh oo smart speakerka ay u bixiday iyadoo miiska kuu saaran oo internet ku xiran intaa la hadasho inaad ku tiraahdo magaceeda ma sheegaya hadda way dhawaaqay haddiiba heblaayoy waxaad iiga dalabtaa amazon shaygaas amazon maxay ugu talagashay qofku asagoona waxba taaban oo keyboardka waxba ku qorin inuu wax soo iibsado inta internetka codkiisa keliya asagoo isticmaalaya marka adigu waa huruddaa dunidiina waxaa lala hadlayaa mishino